This is from Bolshawi Beats. Kaga markan ku siixday ahan aradi ilaawi markaad cabashada daweysay awaxaan caafimaad ku toosay adkaga markan ku siixday ahan aradi ilaawi markaad cabashada daweysay markan cashaqaaga dhehday aku ya kalgacaylka dhuuxay dhiiggayga cad baa dareemay inaan cidi kula dhigmaynin dhiiggayga cad baa dareemay inaan cidi kula dhigmaynin markan cashaqaaga dhehday aku ya kalgacaylka dhuuxay dhiiggayga cad baa dareemay inaan cidi kula dhigmaynin dhiiggayga cad baa dareemay inaan cidi kula dhigmaynin awaxaan farxad badan ku ciiday markaad caalafkay ahaatay awaxaanna calool samaaday cankaa durba i dareentay awaxaan farxad badan ku ciiday markaad caalafkay ahaatay awaxaan ku calool samaaday cankaa durba i dareentay waxaan cid kale ka maarmay markaad caawiyay kaaftay axan caweelay qudhaydu yalla caweelay qudhaydu qudhaada markay ciisaysay axan cid kale ka maarmay markaad caawiyay kaaftay axan caweelay qudhaydu caweelay qudhaydu qudhaada markay markan cashaqaaga dhehday acku ya kalgacaylka dhuuxay dhiiggayga cad baa dareemay inaan cidi kula dhigmaynin dhiiggayga cas baa dareemay inaan cidi kula dhigmaynin markan cashaqaaga dhehday allaa acku ya kalgacaylka dhuuxay dhiiggayga cad baa dareemay inaan cidi kula dhigmaynin dhiiggayga cad baa dareemay inaan cidi kula dhigmaynin.